السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقا أو لبالي فؤاد يوسف عليا waxa aan horta jeclaystay inaan ma aragtay idin dubas meesha aan seexdo waa suuliga baan qarabsanada habeenay dharaar salaada ku tukada aagadaha biyaha kiisiin baa la ii soo dhuraa oo daaqad shabaga laga soo dhigaa suuligeeda kiisiin waxa ka soo baxa kaneeco maxay ahaydeen barambaro dirxi jirinqa dhaqsi baa habeen dharaar oo dhan ku haysanaya والله وانا للأدق oo qof bini aadan loogu talagalin inuu ku noolaado xuquuqda bini'aadamnimada ay dhigeen aagada baan ku daboolay si aan ma aragtay xawayaanka ka soo baxaya aan iskaga qabto inkastoo ay haddana hareeraha ka soo baxaan laakiin alxamdulillah way dhaqtaan maanta ay bisha tahay laba waxaan marayaa laba bilood baan maanta ay ku dhawaan anoo xusahay oo la soo qabtay iyo ku dhawaanaysa waxa aan jeclaystay shabaga daaqada laga soo dhiibo inaan tuso ka shabagaas weji ilbaabkii shabaga daaqada baa laga soo dhiibaa marka waxaan walaalahay oo jeclahay inaan ma aragtay horta raggii aniga ma aragtay khaymay ugu horeeya ninka walaalkay xagga ku bartay barkhad cali cudum la ilaahdo waan ku saamaxay walaal waan ku saamaxay waska dhibaataysan tahay dhibaato badan baa ku haysata waan ku saamaxay walaal anoo taa ka gudbaya ma aragtay waxaan horta walaal doonayaa inaan sheego aniga wallahi dhib badan bay gaadhay walaal dhibtaa badan oo ma aragtay aan noqoto galoonkayga oo aniga laygu dambeysiyay oo qof kale laygu bedelay magaciisii ninka laygu bedelayna ma jeclin aan sheegay magaciisa sababta waxa waa ilaahay baa wax bixiya waan ku samray waan iska ma aragtay shaqaysanayay haddana waxa dhacday ma aragtay sidii iyadoo ay tahay inay ma aragtay diyaaradii baa layga joojiyay marka diyaaradda waxa lagu wadaa amba komodondo booq amba co-pilot labadaba midba ma wadeen waan iska fadhiyay xerada haddii aan maalin saacad haddaan hafsaamo waa la xidhayay waa lagu xidhaa lay gurinayay xerada amba gaadh baa tahay 2 cisho ganaaxa marka waxaasoo dhan anoo dusha saaranaya ayaan haddana mushaarkaygii igu yimiday wallaahi mushaarkayga markuu igu yimiday waxay igu noqotay argagax bay igu noqotay bishii saddexaad 2019 bish kowdii mushaarkii soo dhacay baan ka waayay banka kabacdi markaan ashkata tagay waxaan u tagay ninka ugu sareeya xagga ciidanka security military oo ku shaqalay waxyaalaha khilaafka waxaan ku yiri Colonel Maxamed Casawi baa la yiraahdaa arrinkayga markuu maqlay wuxuu igu yiri arrinkan wax dhici kara ma aha ciidanimadana kuma jirto sida darteed waxaan u yeedhanaa ninka mushaarkaaga bedelay ee Commando Aadan Abdiraxmaan Sheer Commando Aadan Abdiraxmaan Sheer markii loo yeedhay wuxuu yiri Fuad arrinkiisu waa arrin aniga baxsan waa isaga korneelka ka dhaxaysa ee korneelkiisa uu tago soo bariyo wallahi bariya ilaahay baa lagu hoosgalay waxaan yiri war marxaba waa ku samray ila ma aragtay waxaan soo gaarnay bishii 8aad kowdeedii 2019 waxa laga jaray koorankii baa laga jaray aqalka waxaan yiri bal u tag hadaba aqalka ugu tago maanta bay soo stig oo cagaa qabso marka waxaan mooday qof bini aadan mooday oo ma aragtay wanaaga aad sameeyso waxaan lahaa wuxuu masaxi colaado dhan masaxi markaan aqalkii ugu tagay waxaan ku yiri walaalkay wixii dhacay way dhaceen isaamax baan doonayaa inaad xaggayga ka ahaatid adna xagga ka ahaado mishaarkaygana aad ii soo celisid sababtoo ah laydhkii baa aqalka laga jaray waana buka wuxuu igu yiri soco waana ka soo fikiray waan eegaynaa dib dambe ma aragtay ilama hadin dib dambe laydhkii ma soo celin waxa weeji tii dambi askari baan ahayd wax dambi haddaan yeesho markaan dambiga yeeshay waa laga maray heerkayga oo ganaax mushaarka laga goynaya wax walba lagu sameeyaa dad dambi sameys tii anigu ku samraya waxa dhacday marka in hadii toole bankigi isagna ganaax soo saaro sababtoo lacagii ayuu waayay banku mushaarooyinkii waayay
ganaax buu soo saaray bil walba. ganaaxii lacagihii baa igu sii kordhay. waan u sheegay, waxaan ku yidhi war ganaax baa igu socdeen, mishaarkayga ii soo celi. marka isagu mishaarkayga wuxuu igu yidhi gacanta ka qaado oo askartaa la qaado oo saanka askarta hooseta gal oo nacam si karaamadii sharafta layga hadlayo oo haddii toolada nacam laygu tunto. marxabaan yidhi dee waan iska qaadan jiray wakaas, laakiin ganaaxa baan haddan u sheegay. ganaaxii baa laygu bixi waayey. haddii tole waxaan idhi waxani wax aniga culayskii isaarnaa iyo shaqadii aan joogay, waxaan haddana dareemay noloshii kale caadiga ahayd ba inay culays kale saarantay. in ma aragtay tacliintii aynay jirin oo ubadkayga anigu aan habeenay dharaa la dadaalayo, cashar u dhigay xaafadii. in caafimaadkii ubadkii ay iska bukoon karaanba, ilmihii shuban ku dhici karo, ilmihii kanaaca ku dhici karto, ilmihii shukunguyaa ku dhici karo. war bulsho iska wada waxaan arkay dhibaataysan oo taag daran oo caafimaad haysan oo tacliin haysan oo lacag haysan oo waxba haysan oo iskaga nool ma aragtay si darilaha iskaga nool. waxaan idhi haddaba sidan maxaa noogu wacan sidan waxaa noogu wacan waa aamusnaanta. haddii qof walba meesha uu joogo hadduu demisyon qoran lahaa amba uu qarxi lahaa dee wax unbaa isbedeli lahaa. laakiinse waxa weeye qof walba wuxuu ka fikirayaa cadowgaa isku jibin. cadowma ma jiraba. cadowga waxa weeye waa ragga talinaya weeye. ragga talinaya haddii runta loo sheego waa in la dilin, in argixis lagu noqon. laakiinse ragga haddii runta loo sheegi waayo oo qof walba meeshuu joogo asonivo uu odhan waayo war sababaa hadduu odhan waayo de one complice. maantana de adiga arkaysiin meesha aan taagannahay, dadka soomaalida ayaa wallaahi muqdisho jooga ayaa naga nolol fiican oo markay na arkaan dadka reer Jabuuti inaan xanuunsanayna noo haysta buusbuuska qofka uu leeyahay iyo faqriga ka muuqata dadkeena. iska badaa markaad airport markaad kasoo dhaadhacdid ayaad arkaysaa rag xamaaliin oo dadka ka sadaqaysanaya, waana shaqaalo dhar bulooya xidhan yihiin. 10 euro 20 euro wixii loo tuuro ayay qaataan. laakiinse waa sharaf xumo weeye. waa dal dhan oo dad dalxiis ay imanayaan oo dad shandadahooga guraya ma jiro. adweynaha airport shandadahaaga laga hor qaadayo lacag lagu weydiinayo. marka waa inagan waxa dhibtaasi jirto, waana foolxumo weeye. dalkeenu meel kama noolo. anigu waxaan leeyahay maanta 2 bilood ku dhowdahay ilaahay baa wax dilay. war maanta telefoonkaas si aan ku helay si ay idinla hadlaan intaana ilaahay saacadeeda dhameyn ayaan jeclaystay inaan runni sheego. war dalkani uu burburay. diin ma haysto, caafimaad ma haysto, tacliin ma haysto. dadku waxay ku nool yihiin darxumo, daranyo, cadaalad darro, dulmi, wax walba lagu nool yahay. anu waa runta waan sheegay. anuu xabsiga ku jira weliba runta niisi sheegay. ilaahay baa wax dilay, kaaleyoona dila. ilaahay baa wax dilay. haddaad wax dishiin kaaleyo halkaa igu dhex imaado ani dila. sababtaa ma doonaysiin inaad wax bedeshiin. waxa aad doonaysiin mar waliba ummadda inaad isku dirtiin, ummadda inaad khilaaf ka dhex dhaliseen. marka waxa aan leeyahay taasi halkaa markaan kaga gudbo anigu waan dhamaystay. aniga ayga nixina wax rajoon xaggiina ka sugay ma jirto. laakiinse runta waan idin sheegaa, amba dalkan wax ka bedela amba ma aragtay amba wakaas. laakiinse shicibka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa dulaysta inaga isdulay walaalahayo. qofka walaalkiina maanta xabsi ku jirana idinka ay dartiin buu xabsi ugu jiraa muudinayn dawladdu waxa maaha idinka darteed. idinku haddaad dibadda u soo baxdeen wax walba waa hagaagi lahayd. qofka xabsiga ku jira ayaa hagaagi lahaa. xabsigan walaal cunto laguma cuno, nolol laguma noolo, daranyo iyo darxuma lagu nool yahay. waa qof muslina waxa halkaa ku dulman, idinkuna aad seexanaysiin, aakhirana waan la weydiin. waxa aan la hadlayaa sheekh xuseen cali, cabdiraxmaan barkhad good, cabdilaahi nuux, dadka cabdiraxmaan bashiir. ilaahay baan idinku xawilay. haddaad ka hadli weydiin maanta arrinka Jabuuti haysata, maaragtay bulshada reer Jabuuti, arrinka dadka xabsiga ku jira 500 iyo dhidhiib ay yihiin ku qof. haddii aad ka hadli weydiin ilaahay baan walaalahay nagu xawilay. taasi halkaa ma kaga gudbaya culimada siiba weyn laga hadlo sheekh xuseen cali. taa markaan xagaa ka gudbo waxaan la hadlayaa familkayga. waxaan leeyahay awalwelina ooyina. sababta wax farxad leh qofkiina markuu qabto ku farxa, mushxarad sameeya. xabsi buu qof kale ugu ooyina. maxaa hedanay qofkaasi hadduu xaq ku dhinto mushxaradii sameeya. aniga ilaahay baan igu dhaarshay qofka ii soo ooya. aniga qofka walwala
ubadka iyo noloshan waxa maaragtay waa waxa u noolnahay waa ubadka maanta ninka barjeenaya ee ubadkiisii tacliin haysan een caafimaad haysan ee reerkiisii nolol haysan aakhiro waa la weydiin doonaa marka war maanta waxaan leeyahay anigu waajibkaygaan gutay waajibka saxaan gutay waajib raganimalaan gutay waajib aakhirana lagu faa'iidayo adduunyana lagu faa'iidaan gutay marka ooyinayay masxarada shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay ilaahay idin qabto anigu wax kaloo waxaan naga qarshay ma jirto waxaan idin huri karayo dhanba waa idin horay shaqadeedii baan idin furay si aan maanta wax u bedeli karno oo idinkana wax aad uga faa'iideysan kartiin sababtoo ah maanta faqri baad ku wada nooshihiin 80% baad faqri ugu wada nooshihiin shoomeerinimo iyo daranyo iyo darxumo marka dadku waxaasoo dhanba inay wax iska bedelaan weeji si ay waxaasoo dhan wax iska bedelaan wax walba qacmiin ay ku jiraan xabsi in laga cabsin dhimashana inaan laga cabsin wax maanta noloshaad ku jirtiin wax inaga daran ma jirto wallahi wax idinkaga daran ma jirto marka aan waan isoo duceynayaa ana isoo duceeyaa saacada fiidiyoga aad aragtiin wax dhib walba waan la kulmi doonaa si walba waa la geystay alxamdulillaah rabbil caalamiin jirkaygu waa wada xanuunsanayaa وكا ولال wax alla waxaan ka reebay ma jirto alxamdulillaah rabbil caalamiin jirkuna wada xanuunsanayaa isoo duceeyo walaalayaal wax dhib oon sheegan karaa ma jirto laakiinse waxaan idin sheegay war cabsoonina walaalahayo cabsoonina tan aad ku jirtiin baa wallahi idinkaga daran haddaad maanta xornimo ku hadashin marka war waxaan doonaynaa maanta waa kalsooni waa caafimaad waa tacliin waa nolosha oo dhib yaraata kooraan noqoto biyaha noqoto kooraan soo galista noqoto dalkeenu dal bilic la noqdo oo muulal oo diimis lahayn waxaasoo dhan baan doonaynaa dalku xisaab yeesha kii ku furan wax xada la xisaabiyo wax walba informatiisi laga dhigo dhalinyarta adduunka loo wada yeedho wixii informatik taqaanta kilabiis oo fasil islaanta casaamo joogta ee casaamo maanta xeerka qoyska imanaysa maxkamadda u soo dhacaysa waa inay maxkamad ka hesho cali maxkamad waa inay ku taalata juro ubakh waa inaan meel walba laga helo district lagu sameyn karo adresaas wax walba waa inaan nolosha dhib yarayno taana inaga ma sameyn karayna walaalahayo marka anigu waxaan leeyahay waan dhamaystay hadal anuu haddii toole waxaan sugaya waa wadkayga iyo saacadda ilaahay dhammaystiro idinkan waa iisoo duceynaya walaalayaal ana iisoo duceeya wassalaamu calaykum waraxmatullah